qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay muddadaas 3 sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayay daacadnimo karti iyo hufnaan anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga ka saaran muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guuleysanay howlo waaweyn waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku sameyno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka inaan dib u habeyn ballaaran ku sameynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan waxaan la dagaalannay musuqmaasuqa waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso waxaan ku guuleysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay waxaan ku guuleysanay dowladnaag iyo amaano waxaan ku guuleysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa rabana in la sii joogteeyo waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood isku wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed mid amni iyo mid dhaqaale waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu keenay magaalada dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka ku soo foolle waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15 Agoosto si loo dhammaystiro geeddi-socodka doorashooyinka dalka inkasta oo kulamadii dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey haddana waxaa muuqata in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka 4 sano mar ay doorasho ka dhacdo iyadoo xukunkii ay qoray isu dhiib inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay ayna tahay kulligeen inaan ilaalino anigoo og intaas anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed anigoo og inaanay ku jirin ajendaha anigoo og inaan laga doodin anigoo og inaan loo codayn anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca mid dhaqaale iyo mid amni mid bulsho ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixino shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa iina ogolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo
مر والبنا قرب كي يتاجنا إينا هيلي وعنو ما عدلنا يا صاحب دا صوماليا وحليا أدق إيغانو نسو قرب استاج ومد صوماليا وحنو رجينا يا برواقو دالكن رجايا كلا إنها كلغين دالك أيا كلغين إنا قوين عدوا لبا وإنا يغبشا إن دالك لوترو مانثا ومالين تيدي أنيغا أيا أطري دالك شعب كصوماليا مالو البي جوغان وحن لا يهي وحن إذن كوغا أذيغي أود أوس الرئيسي وأنا أود حدي أي وحيغا خلدمين وحن إذن ويدينا يا إنا دعفسان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo aadayn latiifi qodobada caawa ugu waaweyn waxa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya oo aqbalay xilka qaadista lagu sameeyay ra'iisul wasaaraha hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka amniga Soomaaliya oo ka soo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeere madasha xisbiyada qaran oo diiday in xilka qaadis lagu sameeyay ra'iisul wasaaraha hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere Soomaaliland oo dalbatay inay dhexdhexaadiso dawladaha Itoobiya iyo Masar. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ee horudhucda daawateen oo intaas ka faahfaahsan oo aan idii sii abaqaadaa anigoo Sakariye Maxamed Salaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu aqbalay xilka qaadis ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay maanta ku sameeyaan ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kadib buuq iyo sawaxana ka dhashay xarunta baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa, taasoo ka dhalatay kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ayaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu warbaahinta kula hadlay xarunta Villa Hargeysa oo si kumeel gaar ah ugu shaqeeyaan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu sheegay in mooshinka ay ka gudbiyeen mudanayaasha ka tirsana golaha shacabka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha uu ra'iisul wasaaraha Qeere ku eedeysan yahay ee loo cuskaday mooshinka ka dhanka ah waxaa ka mid ah diyaarinta la'aanta doorasho dadweyne oo ay hore u ballanqaaday xukuumadda iyo in ay dalkana ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay afti u qaadista qabyo qoraalka doorashada oo laga talagaliyo xubnaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleedda iyo in xukuumadda ay ku fashilantay diyaarinta ciidamada ammaanka doorashada sugaya si ay nabadgelyo ugu qabsoonto doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo, taasoo walaac xoogan hadda abuurtay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana waxa uu sheegay in 107 xildhibaan ay ogol ugu codeeyeen halka ay diideen 8 mudane, islamarkaana aysan jirin xildhibaan ka aamusay sida uu sheegay. Afayeenka golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaana waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu faray in si degdeg ah oo waafaqsan dastuurka dalka uu u soo magacaabo ra'iisul wasaare beddela Xasan Cali Qeere oo ay kalsoonida kala laabteen mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay kalsooni kala noqoshada xukuumadda oo madaxda ka ahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sheegay in la riday xukuumadda ra'iisul wasaare Qeere. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu aqbalay go'aanka ka soo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in kalsoonida lagala noqday ra'iisul wasaare Qeere iyo xukuumaddiisa, iyadoona taasi ay dood badan ka dhalatay qaar ka mid ah xildhibaanada, ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga dalka u yaala. Si kastaba ahaatee, siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa hadda noqotay mid dhan kale u jahaysatay kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda gabi ahaanba ay xildhibaanada golaha shacabka ay kala noqdeen kalsoonidii, taasoo walaac xoogan ku abuurtay dadka daneeya arrimaha
arrimaha siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dadka shacabka ee wada dhowraya in dalkan ay doorasho ka dhacdo iyadoona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dhawaan lagu soo gabagabeeyay shir looga tirsanayay arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka dalka arintan ayaana waxay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in lagu dhawaaqo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa balse taasi ayaa hadda noqotay mid dhan kale u jahaysatay alaad faqrada labaad xarfkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta eedaha dowladda gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020 oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa kow diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-2021 dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada hirgelinta nidaamka xisaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro sida ku cad qodobka 54 sharciga doorashooyinka qaranka diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020 markuu dhageystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13-aad faqradda 3-aad sharciga doorashooyinka qaranka isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada waqtigii loogu talagalay sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Qeyre baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey waxaa ogol u codeeyey 107 xildhibaan waxaa diiday 8 xildhibaan wax ka aamusay ma laha sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah oo in si degdeg ah u soo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka soo horjeestay xilka qaadista xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay maanta ku sameeyeen ra-iisul wasaare hore ee xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre sida qodobka warkan uu nagu faahfaahinayo inuuna Xuseen Sheekh wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa si adag u diiday in xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali qeyre iyo xukuumaddiisa waxa uu sheegay in xildhibaano doonaya muddo kororse ay maanta caraqaladeeyeen kulankii xildhibaanada golaha shacabka ayna sheegeen in xukuumadda soomaaliya xilka laga qaaday waxa uu sheegay wasiir islow guddoonka baarlamaanka soomaaliya inay rabaan muddo kororsi aan socon doonin islamarkaana aysan aqbali doonin haddii ay yihiin xukuumadda Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in muddada gaaban ee hartay aan lagu mashquuli doonin dhismaha xukuumad cusub taas beddelkeedna ay ku dadaali doonaan in xaaladda dalka wax laga bedelo oo doorasho ku dhacdo waqtigeeda ay ka qabsoonto dalka waxaan ogaa doodda hadii furnaan saana ku dhamaanayn halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadda dacdo kuma dhigin intaanu rabin marka waxaan annaga u doodeenay aanu doodana heeg inuu warkiisa toos u yiraahdo oo alle mahadis waxaan ka filay inuu toos u yiri marka intaan ahayn marka anaga inaan qaldeen ha ogaadaan sharciga hoggaansanahay waxaan u doodeenaa intaas ahayd tii inuu yimid waa nasiib daro waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno in hore loo socdaa la rabaa insha allah biidnillah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorasho si uu aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed kulsoonato 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2020 ilaa hadda 4 sano kasta doorashada ka dhacdo doorashada dhacaysa biidnillah kariim
كدب حلك قاديس تأي حلبانة دقلها الشعب كبارلمان كفدرال كصومالي يا كوسميان رئيس الوزراء ورئيس حكومة الصومالية مدن حسن علي قرر يا أرنتاسي وحكة سورج يستم مدرش حسبية قرن يجون الشيء إن أرنتاسي أي تاي من لو عرق لدينا يا رمها دورشوين كأساس عضة إلى فيلا يين دلك كدا عنا دبيا قضاء سنة كان كدب مركي مدنياش قلها الشعب كبرلمان كفدرال كصومالي يا عدك كلسوني ذا كلا نقدين مدن حسن علي قرر رئيس الوزراء ورئيس حكومة فدرال كصومالي يا أرنتاسي وحكة سورج يستم مدرش حسبية قرن إدلكا وحين مدشا أجودحان إسكدي دينا قرشها بارلمان كفدرال كصومالي أمان تحلك كغيقا داي رئيس الوزراء هوري إدلكا مدني حسن علي قيري يحكومة ديسا مدشا أيانا وحا يكوت المامتي قرشها سي إمد لوغو عرقل دينا يوهنان كدورشوين كدلكا إسلاماركانا لوغو سمينا يومدو كرورسي وحين مدحوينها الجمهورية فدرال كصومالي مدني محمد عبدالله فرماجا كو إيدي يانا مدشا إن أهرمود كاها قال الله سها سياسي دلك وجهي مدشا ورسحافظة كسب بحي وكو أدنى ديد مدى رئيس الوزراء يري حكومة فدرال كصومالي يا وحول إجناسيدا مدشا حزبية قرن وحيو تاجن تهاي إلى لين تسرين تشرعجة يا إن سيح سلوني أهله جد بحالة كلا جور كأه ودلك مريو مدشا وحيو أرق تاكل سوني كلا نقشدا حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية إن وجدت سؤال هيد إن عرقلدين يبربرين قوانا دي شركة دوسمرة بسلمركانا أيت هاي أمد لغو أقول يهاي إن مذكرسي سأنشر عهين لصمة يو مدرش حزبية قرنو أنت بدن كسهر جيستا وحيابها أي لغة صغر في الصومالية يا أنا وحي جبهم بديدين حلك قاديستا أي حلبانا دقولها الشعب كبرلمان كفدرالية الصومالية إيمان تقصميان رئيس الوزراء رئيس حكومة فدرال كصومالي مدن حسن علي قيري كاسو دب وغسو لابتي مغالدة دو سمريب عاسمة دولد قبلد كجل مدوك هل كاسو وغسو قيب غلا شركة وضا تشيغا دولد قبلد دا حمين تكا دولد فدرال كصومالي يمدح دا دولد يدون هل كاسو وكسوغن يهي مدحوينها جمهوريات فدرال كصومالي شركة سيايان انتي سبدان وحا لوغه هدل يارمها دورشوين كدلك سيكاستبا تيارين تنحل كقاديستا يا وحي كسو هاديسا حلي دلكو وكوشيرو مرحلة كالقورة يضونا دورشا وسكو ديارين ايو مدحوينها صوماليا محمد عبدالله فرماشو يا وحا ومقا عابي كسي من رئيس الوسارة كدي مركي حلي بانا دقلها الشعب كبارلمان كفدرال كصوماليا اي حلي كقاديس كسو مايين رئيس الوسارة يوري حكومة صوماليا مدن حسن علي قيري sida qodobkan oo markala noogu faahfaahinayeen uu Xuseen Sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa wareegtay madaxweyne ugu igmaday maadi maxamed guuleed qadar oo ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya si socodsiinta iyo maareynta howlaha golaha xukuumadda si ku meel gaar ah wareegtada madaxweynaha ayaa ku saleysan in aan waakad gelin qorshayaasha dowlad diska iyo horumarinta dalkeena tan iyo inta madaxweynuhu uu ka soo magacaabayo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad tayo leh oo si dirdir geliya xaqiijinta yididiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal lagu soo daawacay boga fila Soomaaliya laga bilaabo faafinta sida uu qabo dastuurka ku meel gaarka waxaa si ku meel gaar ah ra'iisul wasaare oo Ahmed Maxamed Guuleed Qadar awoodna u yeelanaya hagida howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koobaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa adkeeyay in ay dalka ka dhacayso doorasho waqtigeeda ku qabsoonta oo lagu wada qanacsan yahay waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ka shaqeynta qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii dhuusamareeb iyadoo shirka xiga lagu ballansan yahay inuu qabsoomo 15 bisha August sanadka 2020ka maamulka iski madax banaanida ugu dhawaaqay ee Soomaaliland ayaa waxa uu dalbaday inuu dhexdhexaadiyo dowladaha Itoobiya iyo Masar sida qodobka warkan uu noogu eegayo Jaafar Maxamed Cali
مدحوينها سومالي لان موسى بيح عبدية يا كلان مجال ده هرجيسة ما أنت قلقة تي وفد كسعودة إثيوبيا وهو جامين أي وزير كمالية ده دولة ده إثيوبيا أحمد شدي ودوان هرجاس جاري مدحوينها موسى بيح عبدية يا وفد كسعودة إثيوبيا كلاها الله يرمك لدوان ويكمديهن حرير كلا بدر نعيا الرمك لأوقس يا خلاف يدا دولة ده مصر يا إثيوبيا كذا شيء وبيجنيلا وكالة وراركا سومالي لان اي صولنا ايا قرطي المدحوين موسى بيحي او وفدقة كسعودة إثيوبيا اشيغي ان حكومة دي ساي دياروتها اني لدحادث ومصري إثيوبيا واسكوها يوويقا نيلا سدوك لا قرارك وكالة سومالي لان ايا لغو شيغي ان ورقيسكا إيست أفريكا او تلمامي ان سومالي لان اي إثيوبيا ايهين حلوفا اهد السقودة وكويا لغيسكا أفريكا اسلامار كانا حرين وراكسان كله دا كده بربرا او إثيوبيا اي وحوغسو دقان سي كستبا تضبات كي هراء ايه هيد مركي وفدي كسعودي دولاد دا مصر ايه تغيين هرقيسا وحانا الى وريدي دبلوماسي دا يشيغيين ان وفديقا حكومة دا سومالي لان اي اصول بندقين ان سوالليك ملتري اي كساميستان حيبها وقوية اي سومالي لان ايهو والله شيغي ان قار كميتا دولك حيبتا اي بوغدين دولاد دا كين يا ايا وحايكا هذا شاي ديارة دي دوانا كسو داعدي قرون كا ديارة دا ها مغالا دا بلد ويني يدونا مامل كا قبل كهيران ايهونا كا هلين ارهن تاسي سيدا قضب كانو مركلا نوغو فافاهين ايه جعفر محمد علي سفيرك دولة كينيا يا سوماليا يا كهر لاي ديارة دي افريا تبانكي بشان جولاي كوبر برتاي قرونك ديارة ده عقاس خليف يا مقالة ده بلد ويني يا قبل كهيران كد مركي وصفيركو ورئيسي يا ورقيس كمالي لها ديلي نيشن ايه كسو بحان نيروبي سفير لوكاس دومبو يا واحا او شيغي ان السعودان قرشا لغو باري دونو صندوق مدو ايه كحرنا ديارة دي حمول كهيد ايه كوبر برتاي قرونك بلد ويني حيلي دوني سين غرون كايكا دكتو وحا او شاقي سفيركا كينيا اي سوماليا ان صندوق مدو اي قلب كي كلب اللو قاعدة يو مقالة نيروبي اي عاسمة دلك كينيا سي باريتانا كلا دومون لوغو سمييو حوك تاكو دوبان اكونا ادن حيلي ديارادو ابربوريسي سوابتا لسي بربوركا ديارادي حمول كيهيد اي او حاكاها لي كابتان كا ديارادا يو دوميها قبل كهيران علي جايت عثمان يو ورر كلا دوان كباهي شلكاسي كابتن حسين محمد ayaa waxa uu sheegay in sababta keentay burburka diyaaradda ay tahay kadib xilli ay doonaysay diyaaraddu inay ka degto garoonka isla markaana ay ku dageysay halka dhabaha ee cagaha dhigtaan diyaaraddu ee garoonka Ugaas Khaliif mar qura halka uu ka soo galay dameer socday sababtaana ay ahayd in diyaaraddu ay shil gasho dhinaca kale gudoomiye Cali Jeeto sanadkiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in burburka diyaaradda garoonka Baladweyne uu ka dhashay cilad iska dhacday isla markaana qabsatay duuliyihii diyaaradda waday waxaana uu sheegay in aanay macquul ahayn in garoonka uu soo dhex galo dameer isagoo oo tilmaamay in halka uu ku wareegsan yahay silig fara badan si kastana diyaaradda ay u burburtana aanay sabab u ahayn dameer iyo wax lamida sida gudoomiyuhu uu sheegay si kastaba diyaaradda ayaa ka soo duushay dalka Jabuuti waxaana ay siday raashin ciidamada Jabuuti ee qaybta ka amisooma ay ugu talagaleen dadka ay saameynta ku yeesheen daadadkii Baladweyne iyadoo xilliga ay saarnaayeen saddex ruux isla markaana ay soo gaareen dhaawacyo fudud guud ahaan warkii abeenimo aad kala socoteen Dagny Latifi daawad ayaa xilligan waa laga intaa tan iyo kulanti dambeyntii war noocan oo kale aan ku kulmi doono nabadgelyo